محدين حسن أفرح قدومية هرمارينتا دانها بيلوين تمودولود ومانتا شرجل ايادكو قبت مقالة مقدشة ايا كهالي اري ملح الرد دانها بيشا تاغيريد الدولادة عمبارينتا كينيا اي حالات دورشة ايا سوماليا ورسعافة داد ولو داقا ورباهينتا قدومية أفرح ايا اوغو هرين وحو كدقي داد وشيغا اين ايكو قرابان ايان مقع مودولود اساقو ناعد ايان سيب بوحدا ايو تاغرسيهن دولادة فدرالكا ايا سوماليا sidoo kale golaha hormarinta danaha belweynta mudulood ayaa si adag u cambaari faragelin la sheegay in Kenya ay ku haysaa arimaha Soomaaliya ugu dambeyn golaha ayaa ayay gudiga doorashada iyagoona qeexay in gudiga doorashada ay magacaabistooda awood buuxda u leeyihiin dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada hadaba waa kana gudoomiye Afrax warbaahinta maanta la hadlay dadka ku qaraabanaya magaca baan abuurka ah أمبشر أفترأي مجا به الوين تمدلوت وعنا قضينا يان إن البش مدلوت أي سب واحدة وتغير يان دولة الصومالية هي تنبري ما ضن أنت بقى كل شيء عنا يا كل شيء عيا مجا وراها مدلوت هي وقكم معارضة يا دولة الصومالية بربرون عيانا جلتان كصومالية ay ku sheegayaan golaha madulood walaas ma aha gola jira gola baan abuur waayo gola sax ah oo jiraana waxa waayo gola hadda halkan ka hadlaaya waan anigu gudoomiyaha oo hawaar 75 xamrood inay ka gooban yihiin golaas doodeer kadib waxay soo saareen qodobada soo socda beesha madulood waxay si buuxda u taageeraysaa dawladda Soomaaliya oo hadda jirta imada amad doonta ba liyaarna uma ahan dib u dhac dambe oo ku yimaada qaranimada Soomaaliya beesha madulood waxay cambaaraneysa dawladda Kenya oo faraha kula jirta siyaasadda Soomaaliya iyadoo dalgaar kale si ay u qaadato dhulkooda iyo badooda iyo wax kasta oo naxfi u leh Soomaaliya labo beesha madulood waxay cadeynaysa cid xaq u leh inay soo magacaawdo guddi doorasho oo heer federaal waana dawladda Soomaaliya cid xaq u leh iyo dawlad goboleedyada si xaq u leh kooxaha mucaaradka oo isugu tagaya hoteelada iyo meelaha fadhikudurrada golaha horumarinta madulood waxay u bogaadinayaan doorka beesha caalamka waxayna ugu baaqayaan inay dadka iyo dawladda Soomaaliya ku gacan siiyaan sida ay si nabad ugu qaban lahaayeen marxaladda doorashada ugu dambeyn si aan dib u dhac ugu imaanin doorashadii golaha wuxuu si buuxda u ayidayaa kuna talinayaa inaan laga leexan heshiiskii doorashooyinka oo isla markaana aan waxba laga bedelin guddiyada doorashooyinka ku yimaadeen dariiqii loogu heshiiyey dariiq oo lana marsiiyo dariiqii hore loogu heshiiyey sida ay shirkad ay Muqdisho amba ka horkan ay dhusbareebo karantood dariiqaasi la mariyo ay ugu soo go'aansadeen sidaasay inay ku soo jeedinayaan Soomaaliya meel kasta oo joogto cid kasta oo rabta inay Soomaaliya dib ugu laabato burburna cid gacan ku siinaysa amba arrintaas iyada ah ku raacaysaa ma jirto meel kasta oo Soomaaliya joogto waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay ka digtoonaadaan dadka khasuudayaasha ah oo fadhi kudurrada iyo hoteelada sharciga ku qabsanaya ee xataa mar ay kasoo fakarayso waxaan dhisaynaa gudiyo aan magacaabayna oo xad sheegay arimood gudiga la siiyay adigu maxaad sheeganaysaa adigu maada dawladdii dawladimihiid haddii sala dawladeed bariga dadkaas kamid tahay محمد علي محمد تي في شبيله مقدشو كورنو اي بي اس بنك جوب كاستي جور كاستا ادغو استعمال اي بي اس موبايل بانكين ديكسو ابلكيشن كا واستعمال ادغ اي بي اس موبايل بانكين